السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومقالة نتحنا إنه دعوتك كبر طبعا مقالك كان مانتا ونحن كهل دونا محيي مركب وحيابه مبديدة إسلام كي كريستون كي كوكل إنه مقال كان كهل إن شاء الله كرهان ونحن توصل طبعا دونا صدق دو هذا ee markaa mabaadida ah ee islaamki kiristanku ay gebi ahaanba ku kala duwan yihiin kana kldhicana kal digamr mulimmuliminigriarisandhiga waa saddex qodob si guud marka loo qiimey we saddexdaa qodob marka inaga kristanku hadii aynu ka midowno nu islaaf karano nu dca qaabken wau wadno a wax inoola fahmaan intaa waxaa ka dambeysa gaalama ahoo walaalahiin bay noqonayaan haddaba waxan swydiinanaa saddexda qodob ay markaa ay inagii kiristamka aynu ku kala duwannahay maxay yihiin saddexdaa qodobadaba marka hore aan si guud u sheego markaasa mid kasta aan si sharriixiya

dembi dhaafka iyo qaabka qofka dembiga looga mux qofka dembiga looga dhaafaa inay tahay qofku i inuu sinayo samila inuu ilaahay ugu toobad keeno qodobka sadexad waxa weyaan yaa sharciga loo dabo fadhiisanaya nawi maxamud la sharciga loo dabofadiisanaya mise ciise loo dabo faisanaya marka si guud marka loo qiimeeyo waa sadahsadmabda aynu ku kala duwanahay hadii marka nu inag risanm sade mabda aynu ka heshiino o marka ay inagu waafaqaan qaabkenu waxuu aaminsannahay maay intaa wixi ka dambeysa gaalo iyo kristan ma noqon dad muslimiin aay noqonayaan

xaq u raadinayo marka laabud ilahi wa hanuunaya laakin de hadaad u malayso un intaan wadada istaago yan afar daqan shan daqan toban daqan qofka la hadlayaayo saas <muchos> ugu qadanayo waan musliminaya a arin shaqeynaysamaha qofkani diintan u aaminsan yahay waa diinu ku dhashay abka ab uu kusoo jiray waalidkii o dhan uu kasoo dhaxlay hataa markuuu rabo in kristaannimada uu ka soo go-ay go-aanka uu kaga soo goay waa inu go-aan adag u noqda sababtoo ah ehelkiisi qaraabadiisi dadkiisi o dhan uu kaso dhexbaxaya

ku qancinaya markaad leedahay keliya adi waxa lagaa rabaa un inaad qofkana aad ku abuurto inuu wax baadi karayo su-aalo isweydiin karayo inta hore daqadaa ad la hadlaysa qaab cilmisan wa ugu sheegi karto qodob kasta ima hg al arinta dambidhaafaoo ae laga adlo ladhaho l kaniisadou xad walba u tagaa waxbay ku akhridaa qaab sistematica yaal rabaa qofka inaa waxaa aad uga jarto sidoo kale yaa sharci laga qaadanayaa nami maxamed inusan ku kalsoonaynba wa laga yaabaa marka horna wa taha kuma kalsoonaanayo in markaa stadhinac kasta xataa waxa ugu muhiimsaa qoobgm wa wya qofka kristanka ah

de imaka dad dhahdo qur'aanka kaaga tusaya oo aayado quraan u soo dariijirto ma qaadanaya laakiin markaad sagaashanka aayadood ad tixraacooda wada tusto weliba aad ku dhahdo anigu tixraaca man ku sheegaya adugu bal intaad

waa tacaalimtii bowl ninkii bowl ahaaba yo fahamkaa keenay inaad markaa qofkaas ugu yaraan sio xagga taarikhda inaad wax ka tustaa waa inaad ka tustaa marka ciristan fara badan oo babelka aqoon iyo khibrad u leh muxuu aha bool waxay ka qoreen qof muslima bool wuxu ka qora dema aaminay sababto qofkan waa muslim laakiin mmarkaad tusto calim ibli caim babla wax ka dhiga oo iblia taarikhda biblialka si fican u yaqaano oo marka halka u ka akhristo ninka bowla culimmada kristanku waxa ay ka qoreen

ان صار نقول انه محمد d rasuul ilaah yaa ama rasuul l yaa waxa kaloo kugu cadeyn karaya xagga taarikhda marka laga eego hadana qaab taariwg soobanig ay aa muslimiin ahyn o tariyan ah n ma wqorwi qoresido ale waatus ima beryaha dambe gaaaaa qarniga udambey yo qarniyadaba waa aa aada ugu soo badanaya qayb kamisnsqyb l a warnein walasoo qofo carbon lge wala baaayoqabriyaii hore lasoo qufayo kuwaasna maadam yaga iyw dalsi karuaa aleers mqlinqudus duhee intaa lasoo qoday bada dhexee tum o awa qabri la aaay suxuf lagasoo ururiya oo qarnigii labaad meelaaas ahaa oowax lagu arkay sidoo kale masar o ae meel qabrioo la aasay

inaga muslimiinta iyo kiristanka maadaama nabi ibrahim aynu isugu tagno nabi ibrahim addaba laba wiil buu lahaa labadii wiil ulahaa waxay kalahaayeen isxaaq iyo ismaaciil ashmelatis iyo isaa yagu kala dhaha maka hadaba nabi ismaaciil yaa ku abtirsada waxa ku abtirsada nabi maxamed iyo carabta nabi isaaqnya ku abtirsada waxa ku abtirsada yahuuda

adaba maadaama muxuu ahaa brof sigaasi uu sheegayo in marka dambe lagu wareejin doono covenantiga ilaaha <laughs> carabta lagu warejin doona sidoo kale waxa leeyahay mara ila hadlaya brfsgsheegay waxaana ka dhigi doonaa grede nation baan kadhigi doonaa qoom balaaran baan ka dhigi doona sia mr qm baa tiraahaa wa badan doonaba laga wadaa sidoo aemaam enib kadebaayg tinoqosio adab ok soowaddaba

حتى شون ذا بابتست نبي حتى سؤالا وي وي دين وحي سوغي المركا سدح نبي اوكلا اه نبي مسيحة انو صوب بحضانه وحتى حتى شون ذا بابتست مسيح بعد هابي وي دين ومركا لابادي نبي كلا او الياس اللي رادو انو سينا صوب بحضانه ومركا سدح هذا نبي جا ذات بروفيت إنه صوب بحضانه وفرصه haddaba su-aashan markii dambe hataa markuu yahuuda uyimid ay su-aalahan ay nabi ciise weydiinayeen nebi ciise markaa wuxuu ugu jawaabay waa sidau sheegaya jon john on cutub kuilaatanaade wuxuu ugu jawaabay eliyas waa john the baptist

أوكي okay, هذا ما حسوا ديننا نبي محمد ميو شبه نبي موسى ياسوا okay. ديننا أوكي هذا بقى إسلا آية داس ديتونمي 1818 دبعنا حلاقي وقف مسلم هدي وده ودي ت ت تفسير بن سارية وان تفسيرنا يا إنه ده سيدو ودونه تفسير اللي جابه لكن أنا مركه مركز أكتو علماء الرابعين كي يهود مركز تفسيرنا يعن تفسيرن يعن. يعني طبعا قاب كأو تفسيرنا يعني إكزاكت اللي واقاب سيد نو محمد وكلا إنه وح عدينا إنه نو محمد نو موسى إيش ومركه ومركز كوبادي نو موسى

نبي موسى هاك نبي محمد كتاب فرقان لي او حرر يا إيه قوانين اللي حتى عيسى بيبك علي يشارع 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 عيسى عليه أه السلام وحو كلها انا قو انا قوانين تيقو ري نبي موسى او معناها حر اسب يا شوارع اسب انا قو الله ما امن نبو عيسى وامرك طبعا ده عن ان مانتر ان ده نو وحيا به اي محمد يا موسى عاد وبدنا لنا عكس حكى حتى مركز موسى سياسيا إيه روحيا reer ben israel uu hogaamin jiray now -ah maxamed saasoo -so kale muslimiinta iyo tulki siyaasiyan iyo ruuxyan labadaba

waxyaabaha iyo farqiga u kala dhexeeya muslimiintii ciristanka in ad faatima reginia dammanti intaan muqaal kala dambaan ku kulmi doono aadana salaamaya